Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lamaan akhiyar tamash farid wa salaamatihin. Saakay ujeedadeen aan shirku qabaneen waxay tahay arin muhiim ah oo maaragtay muddadan baan hawsheeda soo wadnay wada tashigaad iyo barnaamijka aan ku soo jirnay marna inaan iiclaamino si ay u ogaato umada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waa baaq aan u jeedinayno umada Soomaaliyeed ee deegaankooda tahay Koonfur Galbeed dib u heshiisiin aan ugu baaqayno ujeedkan laga shirka waa sidaa weeye ee wad salaamintihiin soo gudbalkiina ku mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19/12/2022 waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan umada kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yacni Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan umada Soomaaliyeed oo dan u ah. Marka aniga runtii wada tashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday gudoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdiaziis lafta gareen, siyaasiinta dhammaantooda, hildhibaanada, waxgaradka, sidoo kale madaxda qaranka hata aan kala tashaday, waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xoreen ah maadaama umada Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraadeed dad aan madaysanayn, yacni guul ma jirta, dadka afar maayo ku hadlay kuma mahadaan. Waxaa la yidhaahdaa reer muwaafiq ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhaman. Marka saas daraadeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay dib u heshiisiin dhab ah in loo qabto arrintaas oo runtii madaxdi qusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, ay wada dareensanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhab ah deegaankaas laga qabto. Sidaa daraadeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan umada Soomaaliyeed deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ay yidhaan ku talagalaan si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xorriyadooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xoroobaan. Marka sidaa daraadeed waxaan ku talagalay qof keliya waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytana ma ahan mas-uulkii deegaankaas ka soo jeeda oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya, maadaama aan ahay keligay go'aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha state-ka, markaa siyaasiinta aan dowladda iskula jirnaa barnaamijka la fahmay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo 23 ah madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdiaziis runtii asagana si sharaf badan baa loola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waqtigii la iclaamin lahaa. Waxaan ka soo qaybgali doonaa haddii alla idmo dhammaan siyaasiinta arrintaas ay qusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin, dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qaybgalaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qaybgalaan la'aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, aqoonyahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qaybgalaan shirkaas si uu noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay-adaha dowladda, xukuumadda ugu horeyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay tala badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta aan ka qaataan, yacni si barnaamijku u noqdo dib heshiisiin loo dhan yahay. Xukuumaddu aad ogtihiin wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaarad u xilsaaran si gaara dib heshiisiinta,
ayaan waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan. Waxaan rabaa gebagebadii muddida furitaanka shirkaas uu bilaaban doono gadaal aga soo sheegi doona haddii alle inno muddo aan fogeyn. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaas shir midho dhal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtara, gaar ahaan Koonfur Galbeed ayatiinkeeda waxweyn ka bedela, si markaas ay u bilaabato dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed maanta u diyaar garowday, yacni ay u noqdaan ayagoo madaysan isku ujeeda ay u galaan kahor kadib markii wax kasto la kala tabanayay oo maaragtay hurguf siyaasadeed ah amba isqoon kale ah markii maaragtay laga gudbo liscafiyo la heshii kadibna loo dhaqaago dib u horeynta ummadda Soomaaliyeed maanta maaragtay diyaar u noqotay hormuud ka noqdaan. Arrimaha ugu muhiimsan ujeedka laga leeyahay muwaafaqadaas, midnimadaas, sharaftaas iyo is-xoreyntaas deegaanadaas dhibaato badan ku habsitay ad ogtihiin inay noqdaan deegaanad hormuud ka noqdo, is-xoreynta iyo midnimada horseed u noqdaan inay noqdaan. Ujeedada ka dambeysa shirkan waa sidaas. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka intaas uu ku ogyahay su-aal haddaan ka jawaabaha ma jirto, shir su-aal uma baahna. Iddaas maari shirka idi daneynayso waxaa kaga soo qeyb gasho waa ku soo dhaweyneyna. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.